ilaahayna xariistii jannaha ka waraabiyey waxaa askaran loogu sameeyey duleedka magaalada boorama marxuuma caaqil faarax maxmuud nuur oo ku magac dheeraa faarax gaagiile faarax waxa uu ka mid ahaa cuqaasha waxgaradka iyo haldoorka magaalada boorama in badan ayuu ka qayb qaatay dhinaca samatalinta iyo sidoo kale isku keenidda bulshada qaybaheeda kala duwan aaskani qaran ee faarax loogu sameeyey duleedka magaalada boorama waxaa ka soo qayb galay daahir rayaal kaahin madaxweynihii hore ee somalilan iyo bulsho weyn kala duwan oo haatan magacyadooda aan halkan lagu tilmaami karin aaskanina waxa uu ahaa aas bulshadu ay u dhammayd iyagoona dadkii ka soo qayb galay dhammaantoodba ilaahay subxaanahu watacaala uga baryay marxuumka naxariistii janna inuu ka waraabiyo eheladii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan ugu duceeyey. Ilaahay ha u naxariisto faarax, wuxuu qof qaali ah, wanaagsan, dadka samihiisa ka tagaya buu ahaa. Maalintiisii buu dhintay. Waxaa qudheen ilaahay ka baryayna waxa uu inuu ilaahay dambi dhaafo, qabriga u nuuro, jannadana ilaahay geeyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan ilaahay ha inaga siiyo. Waa jid aan wada marayno oo dhammaanteen ina sugaya, halkaasaan ku wada dambaynaynaa. Waxaa uun inala gudboon inaan ilaahay ka baqanno, ilaahay caabudno, xumahaan iska waaninno, wanaagaan isfarno. Allahu naxariistaan leeyahay. Allahu naxariista marxuumka faarax maxamuud nuur. Maxamuud nuur, waxaan intii aan aqiinay nin nabadda ka shaqeeya, dadkii isku soo jiida, cibaado badan iyuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo, ehladii uu ka tegayna inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay u naxariiso faarax maxamuud nuur, warisadiina ilaahu samir iyo iimaan jamiila sii, umadkii iyo ooriyii uu ka tegayna ilaahay u gargaar, ilaahu koriyo kaalmee. Faarax, haddii aan jiritaankiisii ka sheekayno, nin muslim oo islaam u ahaa, nin dadka u roon buu ahaa, nin diintana aada ugu xidhiirsan buu ahaa, nin kitaabka qur-aanka caggi antiisa ku haysto ahaa, nin dharaar iyo habeen baakhriyo ahaa, nin haddii la yidhaahdo masaajidka ku xidhiirsan buu ahaa, nin ummadda intii itaalkiya u roon oo dhaqo oo dhowro oo la dhaqmu ahaa. Ilaahu naxariisaan leenahay, ergaan nahay, intaasoo ummadaa isugu dultimiday, masaajidkii uu ku tukan jiraa lagu tukaday janaasadiisiina, ilaahu ergada naga aqbal. Cadaabta qiyaamaynta qabri ilaahu ka nabadgeli, naftiisi waaye nebigii muxamed ah ilaahu la xidhiidhi calayhi salaatu wasalaam, annagana ilaahu noo dambi dhaaf. Roobka daaya samadaa furan, ilaahay uu naga aqbal ergada. Salluu calaa muxamed subxaana rabbika. Isku jamac baanu ahayn masaajidka, xanuunkaa maanta uu guuriyey. Markii loo soo sheegay addoonkaas waxa uu yidhi dawo ilaahay baa haya, ilaahay subxaanahu watacaala baan isku dhiibayaa. Halka dadka kale, dhakhtarada kale ay ka tageen ee caalamka ama dawooyinka kale ay ka isticmaalayeen, waxaanu qiraynaa ilaahay, horti aanu qiraynaa walaa nusakii axadan cala allah, inuu ahaa addoon ilaahay isku dhiibay oo 10 cisho wixii ka horreeyey oo uu dhacay inuu masaajidka laasim ku ahaa 5 salaadood inuu qur-aanka akhrisanayey, halka ilaahay inuu ku baryayey isagoo og xanuunka ayaa xanuunka uu yahay, ayaa haddana saabiru ku ahaa. Waxaa kaloon cajiib ahayd oo ehelka ay noo sheegeen dul joogay waqtiga uu dhacay, in isagoo koomada ku jira marka aadaanka waqtigeedu uu gaadho in uu gacanta taagayey oo la soo toosinayey. Waa arrin aad iyo aad waqtiga iminka u jooga, dadka iminka jooga inoogu yar. Kabacdi qur-aankii markuu dhammeeyey, isla markiiba wuxuu wareegay sida odayaashu ka sheekaynayaan ganacsi. Isagoo yar ayuu ku barbaaray ganacsi. Wuxuu ahaa faarax qof waxbixi, marka la yidhaaha qofka waxbixin markay gaadho dadka u horseeda ayuu ahaa ee lagu daydo. Waxaan odhan karaynaa waa tiir weyn oo ka baxay ummadda Islaamka ah, ama Soomaaliland, ama gobolkan awdal, ama se run ahaantii beeshii uu ka soo jeedayba. Taariikhda lagu sifeeyey iyo tukalo badan oo hoostiisa taallay oo khayrka u badan buu lahaa. Allahu naxariisto Suldaan Faarax Maxamuud, oo maanta ku aasayno xabaalaha Reergranuug. Suldaan weyn oo qiima bulshada kuleh buu ahaa, nin qaaliya buu ahaa, ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo, nin taariikh ballaadhan leh buu ahaa. Waxaad ka garatay aaskiisa,
الله نحرس تبان لنا الله نحرس فارح محمود نور جيد عاد وصاك وكوكيري وذي مقالة بورة ما ان بذو محام كوريا لابد الوضع نسكح نوسنا يي وصاك تيسي اي نغطي الهي سمري ايمان دمان تير هاي نقصي نفتي سوى النبي محمد لا اله الا الله انا لله وانا اليه راجعون انا لله وانا اليه راجعون انا لله وانا اليه راجعون الهي نحرزنا كورابي فارح الهي نحرز جوانا كورابي الهي ترى قدك كهرن سمري ايبان الله كسيو فارح نفي عن بوها ان بدل ما سوى شقين الله نحرز الله فارح نحرزنا الله كورابي تذكر الهي سمري ايبان الله كسيو بركا الهي وحن كبرينا انه الهي نحرزتي جنو ilaahay siiyo eelki uu ka baxay faarax dhamaan ilaahay samirii ma naga siiyo waxa kale oo taas soo diraya dhamaan gobolka oodal faarax wuxuu kamid ahaa rukumadii gobolka oodal xuqaashi gobolka oodal ku ugu adka ayuu kamid ahaa maalintii uu dhintay ilaahay samirii ma naga siiyo waan u xukeediyay telefishinka caalamiga star boorama